wadahaladii Ireland iyo Ingiriiska si ay Ireland u xataladii dawladda hoose iyo qaar ka mid ah shaqadii maxkamadaha la wareegay baarlamaankii Ireland ee loo oran jiray dool oo markii hore awood lahayn iyo adduunka oo si weyn uga hor yimid tacaddigii uu geystay British-ku dalkan Ireland waxaa labada dhinac u furmay wadahadaladii ugu horreeyay ee ay yeeshaan kaasoo ka bilaabmay dalkan Ireland loona diray ergooyin ka kala socda labada dhinac sanadii 1921-kii waxaan lagu dhawaaqay heshiis xabbatoosiyan si loogu suurtageliyo wafdi ka socday dalka Ireland siiba dool Ireland si ay uga wada xaajooda wafdi hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska David Lloyd George. Wafdigii Irishka waxaa hogaaminayay Anthony Griffin iyo Michael Collins waxaana Dublin ku sii haray mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu waaweynaa dalka Ireland waxaana nin balaaqi ah oo aftahana oo runtii la oran karo wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee dalkan Ireland isagoo runtii wada xaajoodkaasi runtii u arkayay inay Ireland laga qasad fursado waxaan ahaa Eamon Deflack taasoo oo sabab ugu noqotay wadahadaladii ilaa iyo maanta laga doodo. Heshiiskaasi markii uu dhacay waxaa la isku qabtay in dib loogu celiyo Dublin oo la horkeeno baarlamaanka Irishka ee aan awood badan lahayn in halka lagu saxeexo heshiiskaasi waxaana ku diriqiyay in uu goodiyay in ay hanjabaad isugu diray ra-iisul wasaarihii Britain waxaana uu goodiyay haddii aanay saxeexin in ay laba mid kala doortaan in ay halkan ku saxeexaan iyagoo tixraac uga dhigin heshiiskaasi Dublin ama inuu qaado dagaal xun oo lagu hoogto balse raggii dagaalka hogaaminaya oo ogaa cawaaqibada ay leedahay waxay noqotay arrin daran oo ay adag tahay runtii inay ku dhac u yeeshaan labada kala daran inay kala doortaan balse natiijadaasi waxa ay noqotay mid burbur ku keenta aragtidii Irish ku qabeen heshiiskii midhihiisu ka dhashay heshiiskaasi waxa uu noqday mid markiiba soo ifbaxa sidoo kale marka la fiiriyo muddada dheer ee uu heshiiskaasi jiray iyona waxa ay burbur u keentay Britain inkastoo ay dowlado badan oo xukunka u kala dambeeyey ay ku qaatay in ay garwaaqsadaan dabarjabkii heshiiskaasi uu keenay.